بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، دماء بخيار تهوذن غلص عطاكوس ودواد دقائج تيالور تيال انواع لانه ورد تودن بيه حصة دا حوقن اه او دا حصة دولة دا فضل عالقة صومالية ايا ماملوكا جبالان اخي ما بذنو عصب ايا جراء قد بضة تسيق ارهدوان لانو اين او دل جوكسن دوانو ور كنن وحاكمين دوغان jubbalan mas-uuliyiinta labada gole ee jubbalan ayaa howlgallo ballaadhan bilaabay ayaga oo tagaya deegaanno badan oo ka mid a gobollada gedo iyo jubbada hoose waxaana wafti ballaadhan oo wasiire iyo xildhibaanno isugu jira ay gaadheen

in ay dowladdu qaaday tallaabo muhiima oo lagama maarmaan ah ciidamada ay halkaasi geysayni ay yihiin kuwo la dagaalamahayo shabaab isla markaasina loogu tala galay in ay buuxiyaan xeryihii ay amisom ka baxday warkaasi sidee ayuu kula muuqdaa dowladdu ma waxa ay la dagaalamaysaa shabaab oo meelo badan oo waddanka ka mid a joogta mise ciidamada halkaasi waxay u geysay khilaafka u dhexeeya jubbaland iyo dowladda dhexe وحوشا غير رئيس وزارة حمسة إن إذا ماذا جبلان أيجو أي كأغلب بديان كوا حكومة أو طبعا وأول جيدو أحمد مدوب إيو ما ملكيسة أرمى هاسي ففاهين أيه إنه كبح دور له دو الله إذا ما صدق جبلان أيه واحد أي هذا إن حوجا وجد شيء إذا ماذا دولة دو أي كد جسي لو أنتم إذا يي إن دع يا بوب، أي هالقاسي كجستان سيدو كلا ورر أيه صوب ها، عن حقيقة ولي ها، هذا أو شيء جيه إن غير كمذا ciidamada dowladda ay u goosteen dhinaca jubbalan qodobadaasio weliba kuwo kaleyad warkenanay ku maqlidoonaanmtaa dicembar sanadaoariyo baanka waana habeenimo arbacaa kusoo dhowaada warkaasi oo faafahsan hadii ugu horeenbaa dhegeystayaal aynu ku bilowno xiisada udhexaysa dowladda soomaaliya iyo maamulka jubbalan ayaa halkeedii taagan ama ka sii daraysa dowladdu waxay ku adkaysanaysaa in jubbaland ay sidaasi iyo si weliba ka sii daran ula macaamilayso ciidamadana ay ku daabulayso deegaan kasta oo jaanis ay ka hesho isla markaasina ay ayadu waa sida dowladdu ay sheegaysa e ay doonayso in ay ciidamadu la dagaalamaan kooxaha ka soo hor jeeda dowladda ee al-shabaab iyo wixii lamid a balse sida uu waxu jiro innaga oo dhan waa aynu wada ognahay ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xamse cabdibarre oo aan filayo in warkiisa maanta aad wada maqasheen oo ka hadlay arrintaasi xiisadde u dhexaysa labada dhinac ayaa waxa uu sheegay in ciidamada dowladdu ay ka dejisay raasgamboni ay yihiin ciidamo loogu talagalay in ay la dagaalamaan al-shabaab islamarkaasina ay beddelahayaan oo ay dega hayaan xeryihii ay ciidamada atomis ka guureen balse aysan ahayn kuwo dhibaato wada waxa uu sheegay in ciidamadii jubbaland ilaa iyo maalintii halkaasi ciidamada dawladdu ay tageen lagu daabilohayo deegaanadaasi si ay ula dagaalamaan ciidamada dowladda federaalka ee halkaasi tegey balse ay ciidamadu ay, ayagu ay, ka aqli badiyeen oo gobannimo iyo wanaag iyo adkaysi lagu yaqaano ciidamada jubbaland ayna ayagu qaateen in walaalahooda aysan la dagaalamin ee eh, ay la shaqeeyaan oo ay u tagaan oo ay ka baaqsadaan waxa kuwa xukumo ciidamada jubbalan ay u soo sheegeen oo ahaa dagaal ra-iisal wasaare xamse waxa uu sheegay in ciidamada jubbalan ay ayagu ka aqlibadiyeen kuwii soo diray ee dagaalka usoo diray isla markaasina ay go'aansadeen in aysan la dagaalamin walaalahood oo hawshu ay meel aad u fiican marayso horta si guud arintaas waan la wada soconnaa hal mid haddii la isweydiiyo yacnii dadkaas soomaalidu inta badan baraha bulshada iyo waxa jiro waa ay la wada socdaan iyo sida uu wax yahay haddii waxa markaa saxda a ah dadka aan loo sheeginna ayagaabay iska og inta badan si guud annagu ma lihin dowladda federaalku weerar bay ku soo qaaday jubbaland iyo wax lamid ah eedayna uma jeedinhayno labada dhinac midkoodna bal sida uu waxu jiro ee cid walba ay aragto haddii aan wax yar fiirino

ayay uga dejisay waxaana ay tahay sababta halkaasi ciidamada geysay khilaafka dowladda soomaaliya iyo maamulka jubbaland soo kala dhex galay kadib markii shirkii muqdisho madasha wadatashiga qaran axmed madobe uu ka soo baxay kismaayana doorasho uu ku qabsaday hadallo kululna labada dhinaca isdaba marsadeen aynuna og nahay xaaladdu in ay xada ka baxday oo aad u kululaatay ilaa iyo kenya raisul wasaare xamse uu tegey weliba hawshii uu u tegay ee kenya layskusoo fahmi waayey dibna uu u laabtay maantana uu ka hadlay goob la sheegay in dadka baahiyaha gaarka a qaba xaflad loogu dhigahayay oo maanta ay ahayd maalin ku aadan maalmaha loo sameeyo ama xafladaha loo qabto dadka qaba baahiyaha gaarka ah ayuu ra-iisul wasaaruhu sheegay in ay ciidamadaasi al-shabaab la dagaalamahayaan oo sidaasi halkaa loo geeyey inaguna wayna og nahay al-shabaab way la dagaalami karaan oo yani haddii ciidamada soomaalidii al-shabaab kol walba dagaal baa ka dhexeeya laakiin ujeeddada loo geeyey

waxaa lagu qaadi lahaa jilib iyo bu'aale iyo deegaanada kale tirada badanee ama jubbaland ka tirsan ama soomaaliya haddii ay la doonayey in ciidamadu ay bal marka hore dee meel ay ku degaan oo kadibna ay halkaa duulimaadyo ay ka bilaabaan al-shabaab ay kula dagaalamayaanna waaba aqli eh in ciidamada marka hore la geeyo meel ay ku degaan islamarkaasina ay isku diyaariyaan kadibna ay duulaan qaadaan e hadda

سيدا وشيغا هيا ما أحا اي واس سيدا موغتاي سوماري او دن اوكتا هاي أنا هو مل هنجب اللام بخلدن يفضل اللام بخلدن يحمز خلدن لكن إذا مثلا جدد الله كان ينجب اللام يحمد مذوبة الله يسكت عيلة غلط دجالمو دجالنا ذكر جب اللام كتر سنة وحاولي كسر على الرماح شو كان سجى يحط هذا الشذا الله هو يسرى كيشة إن إذا مثلا جب

uu maamulka madaxweynaha iyo maamulka ka jira gobolladaasi ayagu ay ka arrimiyaan wixii baahi ee soo korodha ee dan ahna dowladda federaalka ay ka codsadaan oo wada jir ay u wada fuliyaan balse cidna laguma qulaamin karo jubbaland oo mayamayamayelo oo qaylin haysa ciidanka meesha dawladdu ay ka dejisay sistem sharci ah oo wada shaqayn ah oo danaha wadanka oo dhan lagu ilaalinayo shabaab lagula dagaalamayo iyaan uga dejinay ma ah ee waa sidaas kuma dheeraanhayno koley ra-iisul wasaaruhu sidaasi ayuu sheegay dhinaca kale jubbaland lafteedu howlgallo ballaarhan ayay bilowday oo mas-uuliyiin badan oo labada golo ka tirsan ayaa nimanka waa la soo galay e oo waa ken raskambooni laga soo degay meelihii kalena hawlo ayaa weli ka socda oo dawladu lacago badan ayay soo harqinhaysaae waxay ayaguna bilaabeen in deegaanadii lacaga qaarkood la geeyo oo kala kasbasho ay hawshii noqoto oo hadday ciidan noqoto iyo hadday shacab noqotoba in dee jawaab ahaan marka deegaano dhawro oo ka tirsan jubbada hoose ilaa iyo gobolka gedo waftiyo kala duwan ayaa gaadhay wafti ballaadhan oo wasiirro iyo xildhibaano isugu jira ayaa maanta waxay tageen kudhaa oo ayaduna ka tirsan degmada baddhaadhe oon filayo inayna sida uga sii fogeen raaskamboni shaloo dhan ayay badda ku soo jireen oo dooma ay soo saaraayeen dhub dhibka deegaanadaasi ka jira yacnii dhul la isu mari karo ma laha waa in badda lasoo maro marka en, jubbalan waxay gaadheen kudhaa iyo deegaano kale oo badda ku liilsan mas-uuliyiintaasi halkaasi ayayna ka hadleen ayaga oo sheegay in ay dadka ka caawinhayaan baahyaha ay qabaan ee ugu daran oo halkaasi raashin iyo waxyaabo dadkaasi ay u baahnaayeen la gaadhsiiyey sidoo kalena mas-uuliyiinta ay kormeer ku sameeyeen deegaanadaasi ciidamada xeryahooda bulshada iyo adugu arrimihii un looga baahnaa markii horeba

oo oh, uun inta badan ciidamada halkaasi tegay ay uun yihiin kuwo iyaguna isla beesha kuumadda ka soo jeeda inay halkaasi la hadlahayaan marka ma hubno in odayaashaasi ay la socdaan amaba qorshahaasi odayaashu halkaa ay ku tagayaan hadda uu borosiisin yahay oo la wado balse way jirtaa qorsho la sheegay in odayaashu ay ku taghayaan rasamboni ciidamada dawlada iyo kuwii jubbaland ee halkaasi joogay rsamboni waa ay joogaan oo ciidamadiyniwaxaansheegaaaa dowlada la midoobay ee markii horeba halkaasi ku soo dhaweeyey ee ninkii maxamed farax la ohan jiray uu taliyaha u ahaa waay joogaan maalmihii lasoo dhaafayna sida aynu ognahay waxay sheegayaan ciidamada dawladu in ay iskusoo dhiibeen qaar ka mid a ciidamada jubbaland in kasta oo jubbalandna dhinaceeda ay beenin garab waday maantana waxaa jubbaland dhinaceeda ka soo baxay warar sheegaya in ciidamadii dowladdu halkaasi ay geysay ay isku dhiibeen konton ilaa iyo lixdan ka tirsan ciidamadii haram cadiyo gorgor ee dawladdu halkaasi ay geysay in ay ku biireen jubbaland oo isku dhiibeen ayaa ay sheegahayaan warar dhinaca jubbaland aynu ka soo xiganay annaga ma xaqiijin karno warkaasi aniguna ma arag haddii dadka qaarkoodna arkeen waan laga yaabaa video markaasi lagu sheegahayo in ciidamo ay jiraan dhinacaasi ka soo goostay oo kuwa jubbaland isku dhiibay arrimahaasina way iska sii soconhayaan kollayba kala sheegashada run iyo been waxay noqotoba oo labada dhinac midba uu midka kale ka sheegan hayo in uu ka soo goostay dowladdu kollayba kasbasho iyo dhaqaalo bixin badan ayay wadaa ayada oo waa suurtagal in ay rag

magaalada riskambooni iyo agagaarkeeda qoraal lagu daabacay warbaahinta jubbaland oo arintaasi looga hadlayey ayaa lagu yidhi sida tan ciidamadii xassan sheekh maxamuud ee sida sharcidarada ah uu uga dejiyey deegaanka riskamboni ayaa dadka deegaanka waxa ay soo warinhayaan in halkaasi ay ka sameeyeen dhac iyo boob loo geystay goobaha ganacsiga iyadoo dhammaan doomihii ganacsiga ee halkaasi geeyey shixnadaha kala duwan sida raashinka quutuldaruuriga ah iyo qaadka ay leexsadeen ciidamada halkaasi la geeyey dhanka kale askarta eedaysana xasan sheekh maxamuud waa sidaa iyagu qoreene ayaa gaboodfallo kala duwan waxay ku hayaan shacabka ku nool deegaanka raskambooni shacabka oo u badan kaluumaysato ayaa markii hore si nabad ah ugu noolaa deegaanka ayada oo ciidamadu ay u dhaqmayaan sidii burcad iyaga oo dadka boob ku haya aad u badan dadka deegaanka

waxaan filahaynaa dhinaca qaadka warar kala duwan baan hellay oo siyaabo kala duwan noo soo gaadhay oo qaadkii dawladdu ay joojisay haddii deegaanadaasi uu soo galo waa qasab in ciidamada dowladda ee halkaasi jooga ay qabsanhayaan maadaama oo dowladdu ay qaadkaasi joojisay oo jubbaland iyo dhinaca buntland labadaba la sheegay in laga joojiyey oo weliba puntland cashuurtaa lagu daray maan dhahaa buntland waxba lagu sameeyey dheeraad ah oo cusub laakiin dhinacan jubbaland dowladdu warkay soo saartay ku sheegtay in laga joojiyey oo si toosa u joojisay marka dhinacaasi sidaa ayay noqon kartaa dhinaca kale gobolka gedo magaalada beled xawo waxaa ka degay wasiirka amniga ee maamulka jubbaland wasiir dhumaal ايا كد جي جبل كجذم مجلة ده بلد حاو وانا اسقى يوفتو هو جابين هيو هول جلدا نجبل لنا يسكت دفاع عيسو ايا نوم وغطاي سعد الكيس وقيب وكيا هاي ما انت ضد ايا براها بالشدة كوبا هين هاي وسير كوا او اسديبي ايا ورر لمذا مردو ايسقى اصاها لي ايا شقي ان انسان اسديبين وهوله جبل لنا وضو

marba dhinac loo wado oo lagula dagaalamo jubbaland oo ayadu a halkaasi u taalla in jubbaland uun mar walba dhinaceeda laga soo galo ayada oo dowladda aysan waxna ku qabin ayna jirin xataa haddii lagu dirhayo wax loogu bedelayo hadalladaa uu sheegay wasiirka warimaha si uga hadlay haddaynu hal iyo laba ka soo qaadanno waxaa ka mid ahaa sida tanna waxa weeyo innagu soomaali baan nahay abtirka innagu waa soomaali dalku e, waa federaal inagu ma aanna samaynin waxaan ka soo jeedaa gobolka gedo waxaan mas-uuliyadda ka hayaa hadda oo wasiirka amniga aan ka ahay dowlad goboleedka jubaland dowlad goboleedka jubalandna waa dowlad goboleed jiro oo xibinka ah dawladda federaalka ah loona baahan yahay haddii ay jiraan waxyaalo arimo siyaasadeed oo laisku diidan yahay in aysan saamaynin bulshada amnigeed qof kaste oo dalkani madax ka noqdo ama dawlad gobolleed madax ka noqdo qaab baa lagu dooranayay annagu ma aanan ka imaanin ameerika waxaan joognay dalka waxaan ku sugnay dalka mid walba qaabka lagu doortay eo systemka iyo nidaamka iyo waxay ahayd baan og nahay axmed maxamed islaand waa madaxwaynaha dawlad goboleedka jubbaland ciddii dood qabto ama waxtabasho ay jirto miiska wada hadallada ha tageen oo gogol ha la dhigo laakiin yaan khal khal dadkana la gelinin ummaddana amni daro yaan loo horseedin

waxaad rabtay iskaga hadal mid kalena waa layidahoo ayguna ha cayaalayn safarkuna waa soconaya dadka soomaaliya dawladnimadooda way xagsanayaan weligiis aygana saasu u ceijira oo kioo weliba facebook helay waay marka waayo iddaan isu dhiibha ciddaan isu dhiibahay way arankii anigaa ah dawlad goboleedka anigaa ah degmadii anaa ka soo jeedo gobolkii anaa ka soo jeedo yaa isu dhiibaa